salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigay ka waran buu ka yidhi markaa buu nabigu ku yidhi waa khayr haddaad ka ziyaadisaasay kasii khayr badan bal xadiiska dhagaysta markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan ilahay u sheegan markaa buu nabigu yidhi waa khayr fain zidta fahuwa khayrun laka haddaad biirisana kaga sii khayr badan markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi midna anaa baahidayda ilaah u sheegan waa khayr buu nebigu ku yidhi haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan haddana wuxuu yidhi sidaas markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi salligaagana ku dhammayn markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wayukfaru laka danbuka buu ka yidhi haddii markaad gacmaha ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gebagabaysidba waxalii wixii adduunyada hammi aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay waad heshay dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi sirta noloshu ma tahay misama halkaas laakiin indhihii lagu arkayay allah ina siiyo indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey indhahaas waa indhaha qalbiga allah inoo furo waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay bal dhegayso haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid adduunkan dusheeda wixii hammi humuum aad lahay hammiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi aakhirana ma taqaana qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo ilaahay waxuu ka cabsi qabaa waa maxay war muxuu ka cabsi qabaa waa dembigina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba adduunyadana wixii hammi aad lahayd oo dhan hammiguna waa labada ay dhegayso waa niigu celine waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina ilaahay baa kaa faydi xaajadaadina ilaahay baa kuu qumin aakhirada hamiga ugu weynee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay waa dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi waa salliga nebiga fanuksir nabigeena محمد عليه الصلاة والسلام salligiisaan badinaynaa salligiisu waa munaajaat culamada islaamka qaar waxay yidhaahdaan ma dikriga ilaahay la xusaaya fadli badan mise salliga nebiga calayhi الصلاة والسلام qaadi cayaad raximahullah fii kitaabi الshifaa bitacriifi xuquuqi الmustafa wuxuu ku sheegay salligaa la isku raaca inuu fadli badan yahay ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey subxaana allah markaad tirahdid buu nebigu yidhi geed baa jannada lagaaga beeraa alxamdulilah markaad tidhaahdid geed baa jannada lagaaga beeraa laa ilaha illa allah markaad tidhaahdid geed baa jannada lagaaga beeraa allahu akbar markaad tidhaahdid geed baa jannada lagaaga beeraa walaakiin salliga nebiga u soo noqo man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee ilaahay naxariisiyo darajad ii weydiiya isagana 10 jeer buu ilaahay u naxariistaa geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo ilaahay ku naxariisay intigaa fadli badan لذلك نكثر صلوات النبي عليه الصلاة والسلام وإن صلي النبي نبضنا وإن مناجات ساعدها ضمبين إله لا مناجون إنه وإن النبي كصلنا عليه الصلاة والسلام وإن نوحي النبي كوينا إنك وين نقوينا دام صالحين تلفدقوا هي الصون كإن اللازمه صفات كاسي قفك هدو كده دالبي علماء ليهين بإذن الله تعالى قلبي يسوء نوري ومجالسة الصالحين ذاتك وناكسنو الله فريس علماء الله فريس وحلقاتك كقيد قل وجماعة عدد إلهي درت وسعودي مالكوغا نفتو ذبحيني دينتكو بحينايا أي الله فريسنا يعني مساجد بي فريسنا يعني مسجد بي جماعة كنتو كنا يعني مسجد بي أمض أبويا يعني مسجد بي كوع اعتكافا يعني أفضل بلو مركة جماعة عدد خارجين تو أي بحان دعوة أو بحان
masaajida sida loo camiray soo baranayaan ummadda masjidka ku soo xidhayaan iyagii masjid bay ku xidhmayaan bixidan la baxayo muddada ha eegine muhiimada loo baxay horta eeg dad saalixiin aad raacaysaa saalixiina laa nuzaki cala allahi axad laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan walaalahoodna ay soo baraarujiyaan masaajida mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajida ay camiraan wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajida qaarkood digada adhiga iyagaa ka xaadha digada adhiga iyagaa ka xaadha bari tuulo aan tagnay masaajidkii markaan tagnay imaamkii masjidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cisho ciyaalka la fasaxay marka la yidhahdo siduu ilmuhu u farxo ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo ayuu markuuna arkay ninkii sheekhu u farxay uu kacaa fadhiistay waa tuulo yar markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey biyo u keenay maalintaan ka guuraynay tuuladiina si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey waa ka tegi kari weyne sheekh maxaad loo oyeysaa lilmaa ka dhaadanaysa wuxuu yidhi miskiinkaynii ooyi doona buu yidhi 3 cishadii la joogteen salaada jamci baad ii camirteen dadkii baad masjidka ku soo xidheen xalaqadii baad asaasteen taariku salaadii baa masjidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey masaajidkaynii ooyi doona buu yidhi haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhexelin lahaa buu yidhi yaa muslim jamaacadada khaarijiinta ee dacwadda alxamdulilah ininku waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen laakiin anu culammada waxaan ku yidhi war niman yahow berigii horaa soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey waxisii baa xigta wadaad tabliiqa hadduu masjid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa ilaahay dartii u baxaya taa waad ka naxaysaa baan u malayna ya bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan iska dhaafna markaa man yuwiinii man yansurunii xataa uballiqa risaalata rabbii walahum halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku ilaahay diinkiisa u gargaaro maaha wax mustaxdatho iminka la keenay bal waa shay mansuusa weeyaan min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay quraysh oo gaala ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa ii soo dhowaysanaya ayaa ii gargaaray oo gacan isiin risaalada rabbi ila soo saaray ummadda hangaarsiiyo janno ugu ballan qaada 10 sannadood xaj aljaahiliya quraysh markay carabtu ay jaahiliga xajka iman jirtay buu ibn Abbas 10 sannadood buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee mina soo xajida soo degtay ayuu nabigu sidaa u dul wareegi jiray uu lahaa ayaa ii soo dhaweyn ayaa ii kaalmayn ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaalada rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada markaas qabaylka qaarkood ku oran jireen aaweeto cashiradaadi halkay ka joogaan dad hortood iyo ka ay beeniyay oran jireen dad hortii iyo ka ay beeniyay marka maalintaas nabigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro marka quraankan ilaahay noogu sheegay nabi ciisa falamma ahassa ciisa minhum al-kufr muxuu yidhi qaala man ansaari ila allah haddii nabi ciisa calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay uu ka dalbay ayaa diinta ilaahay u gargaaray hadduu iyaga ka dalbay baa la yidhi ummadda nebi maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana ilaahay baa ka dalbay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan 4 bay baxayaan muddada ha eegine muhiimadda u baxayaan eeg wallaahi summa wallah naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan inay culimmada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan in salaada ay soo xafidaan bay u baxayaan in walaalkooga muslimka dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan waxaan xasuustaa 12 sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday magaaladii markay ku baxeen dadkii way dhageysteen way la yaabeen waxay yidhahdeen war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine dadka xaafadan degan